kulanti wacan wanaagsan qiyaartina gadaa wata janaalka tusmada filmada meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkeena kuwa ugu xiisaha badan ee maanta laga qoraamaha koonfurta iyo sidoo kale bollywoodka warbixintanana haddan waxaan ku bilaabi doonaa filmka danki iyo sharuuqan hogaamiyey uu ka yahay waxa uu garaacay filmka Ranbir Kapoor ee Animal sharuuqan ayaa sanadkan 2023 waxa uu tahay sanad waali ah maadaama jilaagan uu dhadhamiyey guusha filmadiisa sida Bataan iyo Japan kuwaas oo sanadkan bilaabigiisa oo leemada filmkiisa Bataan wuxuuna noqday filmka hindiya ugu weyn ee taariikhda ay sameeyaan sidoo kale waxa sii xiga filmka la Japan kaas oo soo kor wacdare ka dhigay qaybaha tiyaatarada markan filmka sharuuqan ayaa wuxuu la imaan doonaa filmkiisa saddexaad ee danki kaas oo director uu ka yahay Raj Kumar Hirani sharuuqan ayaa wuxuu lagu wadan filmkiisa in la daawado xilliga Christmaska toddobaadka uu bilaaban doono waxaa laga filayaa in tiyaatarada uu noqdo filmkii saddexaad ee sanadkan la daawado hadaba filmkan ayaa cagta wuxuu mariyay filmadiisa sida Japan oo kale iyo Animal maqloo fiiriyo goosgoosada filmadaasi shalay aad markii filmka danki lasoo fasax goosgooskiisa ee sharuuqan filmkiisa cusub waxaana uu ahaa mid loogu yeeraay danki drop 4 goosgooska wuxuu noqday internetka gelgele sidoo kale wuxuu noqday mid viral ka dhex noqday kadib markii social media lagu wada wadaagay waxaana ahayd mid kor u qaaday xiisaha loo qabo filmkani danki goosgooska wuxuu noqday midka loogu daawashada badan yahay Bollywood goosgoos ay sameeyaan muddo 24 saac gudahood sida laga soo xogaa nashid show danki goosgooskiisa ay waxa daawatay 10.5 milyan oo fiisa muddo 24 saac gudahood halka Ranbir Kapoor filmkiisa oo noqday mid la daawaday Animal 10.6 milyan oo fiisa oo muddo 24 saac gudahood halka Adi Bruce oo kaalinta saddexda ku jirna wuxuu leeyahay 10.2 milyan oo fiisa halka film kale ee Ranbir Kapoor ee Tote Memakarna wuxuu leeyahay 10.9 milyan oo fiisa ilaa 10 film goosgooskooda ayaa la soo shaaciyay waa danki marka aan fiirna oo kaalintooda ku jira wuxuu leeyahay 10.8 milyan Adi Bruce wuxuu leeyahay 10.2 milyan Tote Memakar wuxuu leeyahay 10.9 milyan Animal wuxuu leeyahay 10.6 milyan Japan wuxuu leeyahay 4.6 milyan filmka sirkaas wuxuu leeyahay 4.5 milyan Sam Brifraj wuxuu leeyahay 4.8 milyan filmka 83 ayaa wuxuu leeyahay 4.3 milyan Sarafanshi wuxuu leeyahay 4.9 milyan filmka Fikran Fedha wuxuu leeyahay filmka tamanaad 4.4 milyan marka hoggaanka waxaa ahaa sharuuqan marka liiskan ayuu galay hogaamiyasha goosgoosyada maadaama uu sanadkan bilaawgiisa ku hogaaminayay filmada ugu horeeya 500 crore ka talaabsada gudaha Hindiya si kastaba danki sharuuqan waxaa la hogaamin doonaa Tapsi Bhanu Vicky Kaushal Bowman Irani iyo kuwo kaleba filmkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay safar ee London u galayaan kuwaas oo rabaan in noloshooda wax ka bedelaan filmkan xiise ayuu leeyahay isagoona tiyaatar uu ku doono 2020 December 2023 dhinaca kale waxaan sii leegi doonaa daawada filmka Animal lacaga oo la imaaday 31 ayaa warbixintan ku eegi doonaa Animal ayaa wuxuu wadaa lacagaha waalida uu ka soo xareynayo qaybaha tiyaatarada asagoo filmkaas 31 shalay la leeyahay 32.5 crore taas oo dhiganta 569,649 ee dollarka Mareykanka filmka marka loo fiiriyo ayaa wadartiis guud waxay maraysaa 240 crore taasoo filmkaas 15% hoos u dhac sameeyay marka loo fiiriyo maalintiis ugu dambeysay filmkan ayaa 30 crore lacag ku raafaysaa wuxuu noqonayaa filmka keliya ee maalin talaada la imaada iyadoo fasaxyo aan jirin wuxuuna ka dhigaa in filmada kale ee fasaxyada aan helin xitaa inay kusoo dhawaayeen 25 crore taasoo ka dhigan Animal uu yahay film isbuuciisan la imaadan lacag gaaraysa 290 crore iyadoona 2 maalin oo keliya ay ugu harsan tahay filmkan ayaa la isku raacinayaa film guuleystay waxaana suurtagal ayaa la sheegay in 500 crore filmkan uu ka talaabo si kastaba filmkan cagaas gudayna si lay guduna filmkan ayaa waxa uu la imaaday 10.2 crore maalintii iskooda jimcada khamiista waxa la imaaday 10.6 crore nadiifa axadii waxa la imaaday 6.1 crore isniinta waxa la imaaday 38 crore nadiifa shalay talaadada filmka waxa la imaaday 30.2 crore taas oo dhiganta 569,649 ee dollarka Mareykanka filmka sidoo guduna 240 crore taas oo u dhiganta 4,206,640 ee dollarka Mareykanka filmkan qaybaha kale ee makan fina teleguga ee Nizam Andra wuxuu ka keenay 23.5 crore halka 4 crore ka keenay qaybaha kale ee Hindiya ka baxsan
فيلم كان عشان لا دبي كنتم قرر وحي مرايان قيبها لغدوين كله دمان مكل سكود الهندي اي قبلات كله لغدوين كله لغو ترجمنا فيلم كان غير تسكود وا او بقول اتضاباتنا لا دبي كنتم قرر تاس او ديغانتا افر مليون تضاب بقول اتضاباتنا لحكن لا بقول اساقاشن اي دولار كمرايكن كا isla arimaha animal ayaan ku gudujinaa waxaan si raacsan doonaa filmkan anima score kooli maada filmkan talaadisi kuwaad filmka animal ayaa rekord wuxuu li maada filmka ugu weyn hindi ee maalin talaadaha lacag li maada asuuna fasaxay ee san ka jirin kali waxa ka hore filmka gadarto takatha continuous kaas oo hele ama ka faaris maalinta xurriyadda hindiya waxaan filmkaas li maada gadar kontan iyo shan karoor asaate filmkan oo fasaxayaysan wuxuu li maada lacag kor dhaafaysa 30 karoor oo 32 dhibic kontan karoor daba filmkan ay waxay ka dhigaysaa inuu rekoor kale uu jabiyay filim ugu weyn talaada oo maalin fasaxayaysan ka jirin hadda waxaan isleeyahay gudunaa ilaa 10 film kuwaas oo iskorooyinka talaadada lacaga ugu fiican li maadeen filmka kood waa gadar tuurta kaasa continuous kaas oo li maada kontan shan dhibic labaatan istaxkaroor asaate maalin fasax ayuu hele filmka animal kaalinta labaad ku jiro wuxuu hele 32 dhibic konton karoor maalin fasaxna ma uusan helin filmka baahubali to the conclusion qaybta hindiya wuxuu leeyahay 20 iyo 97 istaad karoor wax fasaxa ma uusan jirin filmka farasimba wuxuu leeyahay 27 dhibic 96 karoor maalin fasax ayuu hele filmka ugu weyshanaad 27 dhibic 96 karoor ayuu leeyahay fasax ayuu hele filmka lixaad waa kick wuxuu leeyahay 26.8 iyo 2 karoor wuxuuna helay maalin fasaxa filmka Hustle 4 wuxuu leeyahay 24.7 karoor wuxuuna helay maalin fasaxa ee ka horeysa filmka sideed waa Jaban wuxuu leeyahay 23.8 karoor maalin fasax ma uusan helin filmka sagaalad waa Dangal kaas oo leeyahay 22.9 karoor wax fasax ma uusan helin filmka tobanad waa Sanju kaas oo leeyahay 22.6 iyo 2 karoor ana aqaldaad waxaan isleeyahay gudoona jilayaasha sharuuqan iyo sidoo kale salmaan qana waxa sheeganaysan wax muuqaala gaar ah isan kulahay doona filmka wo sanadkan bilaawgiisa ay ahayd markii salmaan qana oo muuqaal gaar ah u kulahay filmka sharuuqan ee batan kuna soo galay doorkiisa taagar taasoo ka dhigtay in filmkaasi mid xiisis u qaaday daawadayaashu ku soo hoggaamisay in tiyaatarada ay ka daawadaan sila mid ah in sharuuqan taagar 3 oo muuqaal gaar ah ku lahaado kuna soo galo doorkiisa batan markaan warbaahinta ay waxay qoreysaa in labadooda ay doorarka batan iyo taagar inaysan qayb ka ahaan doono filmka wotu kuwaas oo hogaamiyay Kane Retrocution iyo Junior NTR markaan waxaa la rabaa in qadiyad kale la dheelo oo meesha laga saaro sida la sheegay ama warbaahinta ay qoreyso muuqaalada gaar ee jilayaash kale doorarkooda jaajuusnimada ay ku lahaanayaan taxanaan ee shabakada yaashalash film misalada adida jabra soo saara filmka ayaa markaan wuxuu rabaa in labada freshka markuu ugu horeysa wada shaqayn doono ay wato labada dhib ee Junior NTR iyo Red Crescent in filmkaas elefoda dhigtaan sidoo kalena iyaga awooddooda ay ku suuq geeyaan filmka sidoo kalena ee u arko in labadooda filmkaas ay gadi karaan maadaama taxanaha qaybta iskuwaadna ee 2019 la daawaday ahayd filmka ugu weyna ee sanadkaasi la daawaday ayagoo 400 lacag gaaray 3 dibad oo la imaaday markan waxaa aaminsan yihiin in filmka ay gadi karaan Junior NTR iyo Red Crescent wato ay wuxuu yahay film imaan doona 2025 ee xilliga dabaaldega xurriyadda waxaana filmka director-ka ayaan muqriji sidoo kale waxa la sheegay in Atisha Kher Adfani lagu soo daray inkastoo wararkaas aysan ahayn warar dhab ah gudoomada waxaan isleeyahay gudoona waxa la soo saaray aragtida koowaad ee doorka Jalaag Anil Kapoor uu ku leeyahay filmka Fighter filmka xiisaha sanad soo socda 2014 kala soo gelaya faata ayaa wuxuu yahay mid xiisaysa mar mar si dambeysa ay soo korriso iyadoo dadka filmka iskala markaana xiisaha filmka sool beekor uu qaadan waxay sameeyeen inay soo bandhigan kartooyinka iyo doorarka filmada ay ku leeyihiin ee hoggaamiyasha filmka iyo kol hore ay soo saareen Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone markaan Anil Kapoor ee doorkiisa Rakesh Jaisin kaas loo garan og yahay Rocky wuxuu yahay doorkiisa inuu kaptan yahay group waxaanu yahay mid ee kaptankii oo gruubku yahay qaybkiin Hrithik Roshan Deepika Padukone filmkan ayuu yahay film arma action ka hawda asagoo filmkan xiisa bilaabay tan markii lagu dhawaaqay in filmkaasi la daawan doono Anil Kapoor ayaa doorkiisa wuxuu yahay misineera kaas oo sidoo kale uu ka sareeyay Hrithik Roshan Deepika Padukone filmkan ayaa waxa lagu wadaa in la daawashin 20ka ee January sanad soo aadan 2024 iyadoo lagu aadan doono 27 sano guriga soo wareegtay xilliga Republican Day ee dowladda Hindiya inta aan ku soo koobnaa daawad warbixinada ee muuqaalada maanta la yaqaan ma comfort ee Bollywood ka kuwaas oo aan waxaan wararka ugu dambeeyay wala wadaa karteen daawadashina ku taxan bartaa tusmada filmada hadda warbixinada gashay leegno saasoo kala saaxiibtin la wadaaga meelba joogtana maalin wanaagsan.